kulanti wacana wanaagsan daawadayaal meel kasta aad joogtaan waxaad ku soo dhaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadba marti miisaaman aan halkan idinkuga casuubno iyadoo radio muqdisho aad ka dhageysanaysaan dadyooga ku sugan magaalada muqdisho iyo nawaaxigeeda halka caalamka iyo sidoo kale dadka muqdisho ku sugan ay nagala socon karaan labada t v ee qaranka oo janaal 1 iyo janaal 2 ah iyadoo baraha bulshada ee warbaahinta dowladdana dhammaantood ay kala socon karaan oo waqtigan lagu bixiyo warbaahinta bulshada barnaamijka fanka iyo suugaanta toddobaadkan waxaa marti ku ah marti iskuma jirta ee Fartuun Lucky oo ka mid ah xidigaha waaberi Fartuun ayaa barnaamijka ku wareysan doonaa iyadoo kaalimaheedii suugaaneed oo weli baray xamar heesiyay banaadirga taqaaneed ee aada u jecleedeen ay ugu badan tahay aan ku wareysan doonaa balse martida aan isla soo dhaweyno soo dhowo Fartuun waa dhowahay xamdi aada umahadsanta waa tahay waxaad iga barateen hadba kaalimaha suugaanta inaynu ku sii daahfurano barnaamijka inta aana su-aalaha iyo wareysiga Fartuun aan u gudagalin waxaan soo qabanayaa caawa durbaankiyo dabaaldegu wuxuu yahay ha darxumadii qabiilkiyo ka dagoonay tiifti madaxda cada timid si wanaagsan heesta galmudug ayaa barnaamijka ku furaneyna oo ka mid ah heesaha wadaniga sida gaarka ah u qaado Fartuun waa tahay duqeydii caruurtii culimada dhammaantood
way u dabaal degayaan si wanaagsan maadaama madaxda aad heesta ereyadeeda iyo laxanka iska lahaa ereyada waxaa iska leh cabdirasaaq iyo door laxanka iyo muusigana wiilkayga mustafa karaamo inta aan ka salaamayo si wanaagsan waa tahay codkina fartuun la keenayaad maskiinta si wanaagsan fartuun magacaago saddexan fartuun laki marka jamaaludiin aa laydhaha si wanaagsan marka halkee ku dhalatay halkees kusoo barlahay madiinaan ku dhashay wadajir mase dharkiinleh dharkiinleh si wanaagsan goormaan fanka kusoo biirtay wallaahi fanka 2008 yaan soo galay aabeyaan ka cabsan jiray meelaha qaaciga aan iskafta tegi jiray waxa makarafoon gacanta ii saaro dhaho hees 2010 maxamed karaame siidow asagan ustaadkayga inta aan ka salaamaha saa igu dhiirgeliyay heesaha maantii waxaa sanduubi jiray kaamir inaan kasoo muuqda diidi jiray xamar markaa idaa imaaday 2013 imaaday 2015 makarafoon qabsaday iyo in live sidoo istaaga marka xamar ka hore intay joogto marka nairobi nairobi joogto si wanaagsan marka nairobi halkaas xaflada iyo wax kaga aan ka meeshaas ka heesi kaamiradana aleega qariyadii jiraha baan fanka u dhintaa goormay marka waalidka ku ogolaadeen wallaahi ayaga asaga haduu u dhinto aabuhu way dhintaa laa una xariisto sidii marka iskaga soo gala fanka marka dambe allah iska daaya de hubigeedu u noqdo fanka aad iyo aad heestaadi kugu horeys marka goormay ahayd oo si rasmi ah aad u qaado waa 2015 rajuuc aan lahaa rajuuc si wanaagsan ereydaya kuu sameyn cabdinaasir aaqilka laxankana iskalaaji muusigana ustaad subxaani aad iyo aad rag waaweyn aad isugu tagay aad iyo aad dhankii heesaynu aadeynaa balanta horaa barnaamijka ku sheegay waa saxa reexa mare qaybta banaadiriga fartuun ee qaabilsan tahay heesahana dhammaantood way wada cusub yihiin heesta waxaa la yidhaahdaa I love you allah heeskan allah u naxariistay maamo faadumo qaasin hiluulo iska leh si wanaagsan fankeeda aad u jeclahay saasaa marka koobi ugu soo sameeyay aad iyo aad oo dib ugu soo cusboonaysa waa taay maxaa sugaysaanaya idinkaga dhexbaxo Yeah.
I love you. I love you. أنا أمور تأيي أوفي آه بلان وأنا على قاعدة أدي أدي حسوس تي فاطمة قاسين هذه لولا ابن حارستي جنة كبر أبيو فرتونا يا ديب نوع لسه كل أنا حرجينا يا إني ديب نوع سوء لسه نوع سوء لسه فن كذي فرتون قال لك وحنوع عصري سيونا استاذ سبحانه سوحايا دي بوتو هذه آه. ياسر فأكد ريمة وانتا كسلامي قعان سعادة كل يعني اللي قصوا بيرو وحاجروا حاد بقف انو كو هميو هذه فنانين تي هوري اجعلها جرت امريكي سنجرت فنانين تي هوري وحاج على هورت لامبرون فاد مقاسم الاولى تنكلن وحاج على قدر داهر سيونكس نما كان وحاج على هاي محمد سليمان طبع يقومال واقرته محمد احمد قوما ها سيون اكسر لا لك وحسوس دحي تاردو اجي على ها سيون اكسر محا جعلان لهذا هاد انا دبو سو اسبوني سيسو فنانين تاعتا غيرتو كاغلم ليسو والله وحي صود ولو يدمين انا سو اسبوني سيار ربا سيون اكسر قفقات جعشها انا هستيس حستو لازم هو صح مرك انا سو اسبوني سيار ربا ادي مركي هيست فان ما قاسين لا كا قاد ولي سهر دوان وان قاداي قدر دار وا كا قاداي صح وكا مصابح مركا كواس مايا اه ولي برنامج كل ان شاء الله قدو يا برا عليك ان شاء الله كوحد و ابري غور ما تك صبرت وحان كو صبير 2015 سيون اكس حلي عفان كاي شاي سا كو بيرت وكا سيون اكس هاتاي دنكي هسينو كلاوانينا والدك واخ او شيغي مايا إذا نوع بنادري أدي فاضل قاسم يلول إلى وجهنا ذكو جيدة أيضا الموسيقى حسوا عصبوني سي أستاذ سبحانه سيون أحسن أستاذ سبحانه دي بسوس حي هس كان إني عياره We'll be right back.
barnaamijka faraka maqadna kulli kaalimo suugaaneed waa soo aragteen kuwan way sii dhiman yihiin su-aalihiina kama maqnaa furtuun maxaa jeclaan lahayd inaa heesanimada ku lamaaneyso wallaahi hubigayga waa fan horta sa lamaan kara laakiin inaa wax kale ku lamaaneyn dood weli horta laxan ma samays maya habeenaa falaad sameeyey muraaya jooji dhahda muraaya maanka oo amerika tirsan aad iyo aad markii la dhaho heesaha calaacalka iyo daadiska iyo maxaa la lahaa talantaaliga kee aada u xiiseysaa wallaahi talantaali baan jeclaane talantaali markay tahay intaa isdhiis ninka iska dhici waxaa noqona kaala arag si wanaagsan cabdifitaax waa la heesa cabdifitaax yare mustafa karaamana waa lahays labadoodana anaa inta keenaa insha allah insha allah aduu ibraali kale waxaa kaloo rabay inaa ku weydiiyo su-aaltaas ka dabadhow heesaha inta badan waxaa qaada banaadir oo hadda barnaamijka qaybihiisa hore ahaa heesa caadina waa qaado galmudug laba kalena waynoo sii dhimayn maaymaayna horaa u qaaday dhammaantooda kole waa isku dheelitirantaha fanaankana waxaa loo baahan yahay inuu dhan kasta ka heesi karo aad iyo aad kee adi marka xiise gaar ah kuu yeelo ama aad markaa qaadi sidoo kale aad usii xiiseysaa wallaahi xamirga aadbanaadiriga ugu raaxaystaa fanka hadda waxaa ka bilaabay xamirgo haluul jilaaniya heeseeda qaqaadin jiray ammaanta aan ku samayn jiray iyo faadumo qaasin heeseeda fanka dhan ammaanaan ka bilaaba soo maaha waa garte marka xamirgan fanku bilaaba maasha allah heesaha soo qabanaya xaq dhowrkaan lahaa iyo xuquuqdaydii baa maqan waxaa sameeyey heestaas aadan shimbirleys laxanka waxaa iskale cumar baarqab marka abwaanka qiso u idhiibo waa gabaray ku dhacdu dhahay igama sii faaloon abwaankalaga wareysanbaarqab aa laxanka leh aan inta ka salaamayo jeclaa ustaadkayga muusigana waa ustaad subxaaya isagana aan salaamayo codkana waa miskiinta ayada aadaadfartuunlagidinkaga dhexbaxa fartuun iyo heestii xuquuqdaydii baa maqan xuquuqdaydii baa maqan
كل all of them قرآن كسوق قبناه بنتي سو كرس السعيدة وهل كان كسلامة حلوانة دا يا أستاذ سبحان يا عمر باركة مصطفى كرامة عبد الفتاح يرى شادية كل all of them انت هالمامة كل مسوكو بكر انت كود السلامة يا هذه الفنانين تيابانة ذويدة كل كل سيوناس ايه هست اقدم بس ابراهيمش كان وهيس خسرنا مع كل كهالليس وحيرا كارك رالي قري تطبع حنا قاينم عشان مع الكان كسلامة بقري بلاك فرحي بلاك وصاحي بضي نور وجودتا انت الوي وحالينا كلها انت الوينا يا الله يقبن اديان امرقى انت انجرك وعاسي معي عيلك وكوري معي الله العافية ما الله يعيسك وار ولو سيد دعي ما شاء الله واقص قبر لندن جوكتا من كذا وسميسي صح قبل ده سميسي هيس ما يا عمر بارقة واسكلا اريادة لحن كان اسكا اسكلا ايضا قصوت ست هيس تاس سيو ناكسا من كذا ابوان كي مركو وغشا كيسا ابوان كي قصد وغشا كيسا صح سيدي امر كيس تان لوغو سمي ادي ياد ادي غانا سوقا انا غانا قابا او ابوان كو كو قرتي هيس كاسا يعني اذن كغتاقا يا ابرامج كقب قب ويقولوا خينا سفرتون لكي بل سكه راحن أمهد علينا يا كاميرا ما ندي برامج كان قرح لبضن الدعوان يسانة دوبي ويسوقوا جرع اسمان أبكي مريان علي آيات عمر إبراهيم يسيدو كل مسلمة محمود سكرية محمد كما مرمان لنك فرسام مدن وموسى عبد علي وحاسي قارة برامج كان أقوم هاد علينا يا حنا واشتون يدنا أو قيب سو سارس كل هاد أنا قو حمدين وإلين تبين أي فرتون لكن مرتضة دوات كان إيه برامج كا وحينا كتر سنتها كوحد وابد قارة حان حدقو هدا لما أنتو نسقدوان وحان إذن كتغينا هيس كاسي وقصة لبتا هيكال ليسو أنا لو أقوم لو قينا سمعوت كذا نقصو قارسين يا سفرتون كلان كدام بي تدوات كدام بأمان الله بكم واتصور
Come on.